iyo Romana Lukaku. Inter Milan ayaa baastay ciyaartuna ay bilaabatay saaxiibyaal. Kulanka u dhaxeeya difaasiyaasha AC Milan iyo Inter Milan. Inter Milan geesta ayuu kubadda taalaa iyo Cabdikariin Afey oo laacib kale marka tobanaad ah. Aron Ahmad gool Abukar ayaa hoggaanka u dhiibay Inter Milan. Sheekadu waa gool iyo waxba. Inter Milan ayaa hoggaanka kulanka u qabteen. Abukar Abdi Usman. Ayo dhigay AC Milan way qaldeen Inter Milan. Aron gool iyo waxba. Aron ayaa goolkii labaad u dhaliyay Inter Milan. Yulita ayaa loo gacan sareeyaa Inter Milan duulan ay ku jiraan. Ahmad banaanka uu soo dhigay gool. Ayaa dhameystiray sheekaduna waa saddex gool iyo waxba. Aron ayaa goolkiisa labaad ee kulanka dhaliyay. Sheekaduna waa saddex gool iyo waxba. Keeni kartaan goolasha ayuu leeyahay. Hamza Ahmad Barre gool. Ahmad Barre laacibka lambarka toddobaad ee Inter Milan oo kulanka si weyn uga dhex muuqda ayaa dhaliyay goolkii afraad. Sheekadu waa afar gool iyo waxba. Inter Milan. Milan afar gool ayaa lagu leeyahay. Maxamed Barre ayaa laga badbaadiyay kubadaasi gool ayaa imaankay. Cabdikariin ayaa haya. Maxamed Barre waa ciyaaryahanka sida weyn labada dhinac marka loo eego garoonka muuqashada weyn ku leh. Gool kii shanaad. Maxamed ayaa dhaliyay laacibka lambarka lixaad ee Inter Milan. Gudaan ciyaartii ayaa soo ilaatay saaxiibyaal shan gool iyo waxbana Inter Milan ayaa ku garaaceen dhigooda AC Milan.